بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعانا وناكسن داود يال صاحب يال وحاد كسو رواتان وحاد كسو سقدان برامشورات كينا هالكن ويجانال كينو كلنا ها يوتيوب كاها توبتا وراركا قضا بدا وقوة وين يان داود يال صاحب يال دي كوكسو قد بيدوننا برامشورات كان دي كسو مقنا وحا كمد نقونا يا دقال كووجيا كلا يو ياشي عرورا يال الدير يا ولحسوق يا دباتوين يا كسعودا مقالوين كوكويا لدالك يوكرين سيبا مقالدة عاصمة دي كييف دوقيمحو قنا يا هالكاسي للابر تلمامي صدي إذا مدى روشكا وحاي دونان إيا وحو البقو يربان أي كيكي سنة يان دالكان يوكرين أو ويرار كاقاوان يا يكوسو قادين أفري لباتن كيف بوري سنة كان لبدا كلابيا لباتن هذا هو القلقو دا ملتري هالكا أو إمن كا مريو أي داود يال برامشكي ناني دي كوكوسو قد بيدونا gulaha ay ruushka xaqiijiyeen oo ku saabsan dagaalka Ukraine ayaa barnaamijkeena aan idinku ku falaqayn doona magaalooyin in ay la wareegeen ayaa aad loo hadalhaya maxaa ka jira Ukraine iyadana waxaa la soo wariyay in ay magaalooyin isaga baxday maxaa iyadana warkaasi ka jira waan isla falaqayn doona carur ayaa la dilayaa sidoo kale xasuuq ayaa loo geysanayaa maxaa ka jira hay'adda Safe Children ayaa ka hadashay warbixin ay soo saartay waxa ay natiibaxday in tani ay tahay arin aan loo dulqaadan karin oo u baahan in laga dheediyo isla markaana laga hadlo muqaal naxdin leh oo ruushku ku gumaadayaan dadka reer Ukraine ayaa barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa iyo daawada yar soo dhawaada muqaalkan like saar siina share garay inagu soo biir subscribe ino saar channel ka fara gambalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaaladaynu halkan idinku soo gudbino waa kuma asantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markana daawada waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhaxeeya ayaa yeelanaya wajiga ka gidisan wajiyadii lagu yaqaanay maalmihii ama toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxa uu dagaalka iminka cagta saaraya in uu ku sii baaho magaalooyin kale oo uusan markii hore ka soo caanay waxaana magaalooyinkaasi kamid ah magaalada Kiev la yiraahdo oo caasimadu waa dalka Ukraine ciidamada Ruushka ayaa magaaladan gantaalo ku soo tuuray waxaana gantaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac hal qof inuu ku dhintay ayaa la soo tibaaxay oo la soo wariyay afar qof oo kalena ama tirashan lagu sheegay ayaa ku dhaawacmay gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaaceen magaalada caasimada Ukraine madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa duqeymaan waxa uu ku tilmaamay kuwa lala damacsanaa in isaga lagu qaarijiyo ama ba isaga lagu diro ciidamada dalka Ruushka ayaana iminka sameynaya wax walba oo karaankooda ah ama wax walba oo dadaalkooda ah oo ku wajahan qabsashada magaalada caasimadda Ukraine u ah ee Kiev dagaalkan u dhaxeeyay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxa uu geystay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed ayuu sidoo kale sababay dhibaatooyin xagga bini'aadamnimada ka baxsan ayuu sidoo kale sababay waxaana iminka lagu baaqayaa in dagaalka la soo afjaro colaadda la joojiyo si walba oo lagu xalin karana dhibaatooyinka ama caqabadaha haysta labada wadan loo xaliyo dalalka reer galbeedka ayaase lagu eedeenayaa in ay arintu dab iyo basiin isku daarayaan waxaana ay Ukraine ku sii daabulayaan hub si ay ula dagaalanto ciidamada dalka Ruushka si quwaddeeda ah ama si awooddeedan ah ee kaga soo saarto magaalooyinkeeda ciidamada ku sugan ee dalka Ruushka u dagaalamaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu yahay mid had iyo jeer ah la hadla saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine waxaana uu ku dhiirigeliyaa in ay dagaalka sii laba jibaaraan oo ay sii adkeeyaan isagana uu la garab taagan yahay wax walba oo uu awoodo waxaana uu tibaaxay madaxweynuhu in Ukraine lala gaari doono hub hubkaas oo loogu talagalay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee Ruushka oo dalkiisa ka socda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale kan Ukraine Vladimir Zelensky waxa ay mar walba hadalo handadaad u muuqada isu mariyaan warbaahinta waxaana tani ay ka dhigan tahay in dagaalku uu sii cuslaan karo in la joojiyo la qaboojiyo iska day dadka hadda dhibanaya amaba dhibaatada ay soo gaarayso waxaa ka mid ah caruur caruurtan ayaa lagu baaqayaa in la xanaaneeyo oo markaasiba loo sameeyo xarumo daryeel
oo lagu daryeelayo xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale midooda waxbarasho loogana badbaadinayo gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Hay'adda Save the Children oo ka hadasha xanaanada caruurta ama badqabka caruurta ayaa waxa ay ka hadashay tacadiyada loo geystay caruurta ku nool magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Siiba hay'addu waxa ay ka hadashay gantaaladii dhowaan lagu garaacay magaalada caasimadda Kiev, dhibaatada ka soo gaartay caruurta ee halkaasi lagu dhibaateeyay oo dhaawac xoog leh uu soo gaaray. Hay'addu waxay ka dalbatay dalalka G7 la isku yiraahdo oo iminka ku shirsan dalka Jarmalka in ay keenaan qorshayaal lagu badbaadinayo caruurta halkaasi ku nool, waxaana ay uga digtay wadamadaas in ay keenaan qorshe lagu sii horinayo dagaalka iminka ka dhex hoogan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa iminkaba mar walba sii cuslaanaya dagaalka, waxaase lagu baaqayaa in xiisadda mucaaradda la qaboojiyo oo biyo lagu shubo si ugu dambeyn loo helo nafis siyaasi ah oo ka soo dhex bilowda labadan wadan ee iminka dirirtu ka dhex hoogantahay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ciidamada Ukraine hub ayay dalbanayaan si ay marxaladda u sii adkeeyaan ciidamada Ruushkana ay ka saaraan magaalooyinka ee iminka gacanta ku dhigeen. Ha yeeshee, waxaa iminka la hadalhayaa dhibaatooyinka culus ay wajahayaan caruurta, waxaana la soo warinayaa in wax aan la qiyaasi karin ay caruurtu u geysteen dagaalka Ukraine ka soconaya. Hay'adda Save the Children ayaana sidaasi sheegtay. Hoggaamiyaasha adduunka ayayna ku boorisay inay tallaabo qaadaan. Hay'adda samafalka caalamiga ah ee caruurta waxay sidoo kale tixraacaysaa warka ku saabsan ilmaha lagu dhaawacay dhismihii burbure ee Kiev iyo warbixinada ku saabsan xanaano u dhow oo lagu dhuftay qarax kale. 4 bilood iyo markii ay sii xumaatay colaadda, caruurta iyo qoysaska Ukraine waxay weli ku baraarugayaan duqeynta hawada. Bete Walsh oo ah agaasimaha wadanka ee Save the Children ee Ukraine ayaa sidaasi tiri: caruurta waa in ay kacaan subaxda Axadda iyagoo rajaynaya in ay maalinta la qaataan qoysaskooda ama la ciyaaraan asxaabtooda, ayaa la sii raaciyay warbixinta. Waxaa ka sii walwal badan intan lagu arko Kiev, taasoo ahayd meel xasiloon dhowr toddobaad. Dhibaatooyinka baaxadda leh ee uu dagaalkani u geysanayo caruurta waa mid aan la qiyaasi karin oo jireed iyo maskaxeed. Iyadoo maanta G7 ay isugu imaanayaan Jarmalka, tani waa inay noqotaa mid baraarujin ah oo ku socota hoggaamiyaasha adduunka si aysan u eegin weli ma jirto meel markaasi ammaan ah oo caruurta Ukraine ku taal. Hoggaamiyaashu waa in ay sameeyaan wax walba oo ay awoodaan si loo dhameeyo khilaafka, ayaa markaasi warbixinta lagu yiri. Haddaba waxaa la eegayaa dagaalkan sida uu ku soo idalaado marxaladaha kala gedisan ee uu maro. Hoggaamiyaasha reer galbeedka ayaana iminka ku baaqaya in xiisadda iminka sida ay tahay laga bedelo oo wax uun la sameeyo. Waan isla eegi doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha muuqaalkan. Like saar siina share garay, inagu soo biir subscribe ino saar jarnalka Fragan Baraarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka aynu ugu reeb tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.